laba sano waxay naga dhawaadeen muran madalaysa oo ah hal la bedelo hal la kala diyaar commission kale iyo sharci loo kala diray lama hayo waa commission kii hore waqtigooda waa dhammaaday kuwa cusub inu magacawray kuwii cusbaa waxay soo maraa jarjaradii sharci ciddii uu xeer ku siinay soo xulaan baa soo xushay madaxweynaha la soo marinayay isna iscreen busaare uu sii daayay baarlamaankaa sii daayay maxkamadii waa dhaalisay haddana mulki waa dib soo noqday kuwan hala karado yaa sharci loo kaldirana ma hayo meel hala karado sharcina waa murankii u wakiil labadii sano hore hayaamika inagu bilowday mar haddii ay xisbiyadii qaranka ku fashilmeen inay ka heshiiyaan arrinta commissionka oo ah war doorashaha loo qabtay waxa ku dhahay loo furan doorasho gaari karna oo doorashada waajib nagu tahay waa in xisbiyadii fura dad badan ayaa markay la yidhaah xisbiga la furo in cabsigeliyo yidhaahda war buuq waa ka dhici waa la isku qabsan intaasoo doorashaynu soo marray waynu u bisan lahay inaanu xisbiga furanno oo kii laga tira bataanka kale u haneeyo oo kii la dartaanka kale u haneeyo dhammaan dadkana waxaan codsanaya inaynu si nabadgelyo hawsha u galo oo aynaan ku duqoonimin oo cabsida laynagu akhriya aynaan qaadana aynu dimuqraadiyadii soo ceshanayno.